شلي أي أخيد مركي قاري أي لا دخل شركة إسكار سينتا إيرتل الصوم جوبل كاني أوضل أي جانتا كوديجان إذا مدى أمان كإدر كإيتوبيا قارهان دور ديجان كمامل كصومالي دا إيتوبيا كدي مركي وقالي قاري قاسي ديجان كعين قبض أو كتسان دق مدى أو بره أي واحد سعر انت قاري قاسي كهول قاري برسابة جوبل كأوضل محمود علي السليبان رماح إساقوا إسلامان تايوان ببحين ديجان كأو بره سيدي أقول حاجون لعين مسؤولين تدعان كاسي سعرين تجاري كاسي أيها وحصفر كني كويرين أيه مير كمجال دبور ما قدومي أكو مشان كا إجبار كا أوضل مير كدق مدا بون تليا قيب تبليس كا إجبار كا أوضل يقدومي أكو عين كشركة تلسوم إجبار كني أوضل وحنا مركي أي مسؤولين تني وضقاتين كلن الباب دو حرين يا أي إسلام مركزنا أي صحافته كا أغيد دبت جوك وجوار بحيي برصاب كا إجبار كا أوضل محمود علي سليمان رماح قدومي أكو مشان كجبل كأوضل محمد موسى جبريل قدومي أكو عيان كشركة تلسوم عبد الرحمن محمود جامع ميرك مجال دبور ما محمد حسين ميرانة وحنا هذا لذو ذك مذاها ما حد قارئ لنا ما مكوب كان قصي هجر معانا وهاو قلي قاري قاسو شقني أكو مشان شوي كا يدي وانجلتا رنتي إلا حلا ينكسر يحن قدومي ها جبل تدار بدل نو قلي إلى قات كده حيا الله بدل جبل oo aad u wanaagsan Ethiopia iyo Somaliland oo runtii wax lagu faanaa maanta inay dal hadee jirto xidid diblomaasiyadeed oo ka dhaxay labada dal runtii dadaal badan ugu galay gobolka aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dawladda Somaliland iyo dawladda Ethiopia waa guul weyn weeye baabuurkan aad arkaysaan ee inaga dambeeya oo u shaqeynayay sidii birihii lagu rakibi lahaa internetka goobaha gaar ahaan degmada Borame aya shalay si khalada wuxuu galay xuduuda eeriyada cunaqabad marka waxa qabtay qolada burinka ee xagga Ethiopia oo barha loo gudbiyay kulli maamulka gobolku aad buu uga hawlgalay hawshaas ee sida darkaysaan 24 saacadood in ka yar ayaa baabuurkii lagu soo celiyay marka waan u mahadnaqayna marka le madaxda waxa leenahay horta dawladda Ethiopia waan uga mahad celinayna ilaaqaad ka wanaagsan iyo dib u soo celinta gaadiidka lumay iyo dib u soo celisay iyo xadka galay waxaan ka tirsanaynaa jarnimo wanaagsan aad baan sida maamulka gobolka uga hawlgalayna hawsha uga tixgelinayna uga mahadcelinayna anagu ah maamulka degmada dadweynaha ayagana waxaan leenahay inay u diyaar galoobaan diiwaangelinta diiwaangelintu doorashada iyo tii kale ee madaniga ah labadaba haddii dadka ayagu yeyna ku calaacalin labada bilood ee imika soo socota diiwaangelinta madanigu waxay noqon doontaa bilaash wixii ka dambeeyayna waxay noqon doontaa lacag dadweynaha ayagu waxaan sheegnaa labada bilood ee janiska haystaan inay ka faa'iideystaan maanta waa bilaash berisa lacag bay noqon doontaa $10 bay noqon doontaa way gaadigan khaladka waxa ku keenay aqoon la'aan aanu deegaankii garaneyn maadaama dad badan oo hawlahan ka shaqeynaya oo aan deegaanadan garanayn haba ahaado reer Borame laakiin dadku waa kala deegaan in hadiyo jeeraale runtii hawlwadeenadan waxaanu ka codsanaynaa inay ugu horeyn la soo socotiyaan qaybta booliska dhinaca ay u baxayaan iyo maamulka gobolka iyo degmo iyo kolba halka cidda maamul ugu dhow si ay hawluhu ugu fududaadaan waayo waa arkaysan gaaligan qalabku sido waa togdeer baynu ku xignaa waxa weeyaan inaynu sii dhamaysano hawlgalladan ilaa saaka shirirka aanu ku jirnay iyo maayirada magaalada aanu isugu wada yeernay waxay ka mid tahay sidii loogu diyaar garoobi lahaa diiwaangelinta doorashooyinka soo socda oo runtii in xil culays badan iyo xil badan la iska saaro ay waajib tahay dadkeenu waxay ka sameeyeen inay marka dambe cawdaan maantay taagan tahay waxaan farayaa dhammaan gobolka iyo degmooyinka uu ka kooban yahayba in dadweynuhu u soo baxaan diiwaangelinta oo si hufan runtii ay wax allaala wixii su-aal ay ka qabaana inay maamulka ugu yimaadaan halka ugu dhow waxa kalaan iyadana aad iyo aad uga faa'iideysanaya diiwaangelintii madaniga ahayd oo mar kaliyaan gobolkeena iska taagin inaynu guul weyn ka gaarnay tiro aad u badan oo maanta gobollada waxunbay naga horeysa gobolka maroodi jeex bayna
سيكستبها آتي سوعل انتا قاري غاني ايا وحا ايكا تجوميسا حريركا وناكسان ايكا دحيا دلالكا سومالي لان ايه توبيا محمد عبد الله دبشيد كرسان تيفي مقالة بورما